waxa barashantii galabnimo magaalada Bare ee xarunta gobolka Togdheer soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa waxa hadaba wafdigan uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka bulshada gobolka Togdheer kaga hortagan duuladka magaalada Burco ugu horeenba waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Xasan Saleeban Doob waxana kamid ah adaladiisii sida tan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin amma ba'da assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh halkan waxaan ku soo dhaweeyneynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga wadani Dr. Maxamed Cabdullaahi Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro aana musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani aad iyo aad baan gudoomiye ku soo dhaweeyneynaa dadweynahaagii gobolka Togdheer oo xilligii doorashada ololihii isugu kiin dambeysay ayaa galabta halkan kuugu diyaar ah waad arkaysaa haweenkii iyo dhalinyaradii dhammaan ku soo dhawow gudoomiye gobolkaagii dhan kale waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana uu yiri dheer annagoo ah madaxda xisbiga oo noo hoggaaminaya gudoomiyuhu oo ahna musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi aad iyo aad baan idin salaamayaa socodkayaguna waxa weeye madaxda xisbiga iyo hoggaanka iyo gudoomiyuhu hoggaaminayo waa mahadnaq aan ka mahadcelinayno codkii iyo taageeradii aa gobolka Togdheerow aa bixiseen aa siiseen xisbiga wadani intaas ayaan u soconay oo mahadnaqa oo gobolka isku soo wada xoriyo safarkani ayaa daaran u mahadcelinta shacabweynaha siiya codka gudoomiye Ciiro waxaana uu la qaadan doonaa kulamo kala duwan habeenimada caawa Cabdiraxmaan Ciise telefishinka caalamiga Soomaali Cable Burco